بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. وزيرك مامولك قبلك دقمدا هاي تولها مقالة هدفتمو عقاشة وحقرتك ورد بلشدة دمانتو دهوينك دلنيرادة ee qaybaha kala duwan ee bulshada dhamaan tan waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane almarooyin markowaad waxaad ka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhaweeyseen maanta magaalada Aftimo. Aftimo waa magaalo runtii taariikh dheer leh oo qadiimiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado idin soo booqdo oo waqtiga idin la qaybsado. ilaahay idinkii kelmado kooban un baan halkan idinka odhan doonaa. Ujeeddada ugu weyn aan idinku imaanta waxa ahayd inaan bal magaalada xaaladeeda aan u kuur galo oo aan soo booqdo insha allah bismillaahi kariim. Waad ogtihiin diiwaangelintii baan kasoo gudubnay, doorashooyinkiina waxaa loo gudbayaa 25-ka May, maalinta khamiistan khamiisteeda ee inagu soo foolay. waxaan rajayn doonaa inaad codkiina ka faa'iidaysataan. Dhammaan intiina isdiiwaan gelisay 7 urur baa tartamaya, 9 urur ee isdiiwaan geliyay 7 tartamaya. Qof walba waa xor, waa dimuqraadiyad. Aan guddoomiyey baarlamaanka Puntland baan ahay. Ururada siyaasadda iyo masraxa siyaasadda ee Puntland oo dhan baan oday ka ahay, dhex ka ahay. cidna idin odhan maayo anigu urur hebel iyo urur hebel u codeeya, laakiin ikhtiyaarkiina idinka ayaa ku codeynaya. waxaa inoo muhiima in maalinta codeynta loo dareero cid waliba markaa cidda ay ku qanacdo aragtideeda siyaasadeed iyo waxqabadkeeda bay codkeeda siin doontaa. laakiin waxaa muhiima maalinta inaad soo baxdaan oo aad idinku doorataan mudanayaashii idin mateli lahaa. taasi waxa ay runtiina tusaysaa in horaalka loogu sii dhaqaaqo oo dalku uu u gudbo barnaamijka dimuqraadiyadda oo laga gudbo barnaamijkii muddada lagu socday, si dhallinyarada iyo dadka aqoonyahanka iyo dadka aan fursadaha heli jirina ay fursado u helaan. ilaah idinka waxaan rajayn doonaa markaan ka gudubno golayaasha deegaanka doorashadan inay noqoto insha allah bismillaahi kariim, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay madaxtooyadaba madaxda kale ee dalkana inaa idinku doorataan oo qofna aan dusha laydinka keenin ee idinka codkiinu idiin gooyo. ciddii aad markaa masiirkiina ku aaminaysaan aad u aragtaan inay tahay ciddii sax ahayd ee dalkan hogaamin lahayd inaad doorataan. taa markaan intaa kaga baxo, kelmadaas waa dardaaran maalinta 25-ka inaad soo baxdaan oo codka bixisaan oo doorataan ciddii aad u aragtaan inay munaasib tahay. idinkaan u eegin qabiil, idinkaan u eegin urur jeclaysi gaar ah, idinkaan u eegin wax kale oo eexa aad ku eexaysataan, laakiin u eegaya danta magaalada iyo gobolka iyo degmada aad ka tirsantihiin. waxa halkan laga sheegay in hadda kahor aan saldhig ka dhisnay magaalada uuna u baahan yahay ciidankii ku shaqayn lahaa. horta hawshaasi aniga waa iga soo dhammaatay, haadtuuli waa maqlayaa. taliye saldhig iyo 15 askari iyo saldhiggii oo dhammaystiran baan idinku wareejiyey. idinka ayaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. taliye saldhiggii aan saldhigga u soo magacaabay iyo ciidankii meeshay ku dembeeyeen, taliye qaybtuna waa joogaa, barasaabkiina waa joogaa, maayarkiina waa joogaa. hawsha aniga sidii ay iga soo dhammaatay baa iigu wardambaysay. waxay inay xisaabsan tahay inuu saldhiggiina shaqaynayo, taliye saldhiggiina joogo, ciidankiina joogo. haddana waxaa dhinacayga taagan wasiirkii magaaladan ku dhashay ee kasoo jeeday, wasiir Mukhtaar. annaga waxaan qaban karaynay, waan qabannay. wasiir Mukhtaar isagoo haddana wasiirkii Puntland oo dhan oo gobollada oo dhan wasiirahaba, haddana degaan doorashadiisa waa gobolka Sanaag, khaasatan waa degma Baran. haddana waan raadaa Aftimaha, waxaa laga rabaa waxyaabahaas oo dhan inuu mas-uuliyad gaara iska saaro insha allah bismillaahi kariim. mudanayaaliye mar weyn waxay noo ballanaa doorashada oo loo dareero 25-ka bisha insha allah bismillaahi kariim.
wixii kale ee baahaya ee jira aan maayarka iyo barasaabka iyo hayr tuulaha magaalada waan ka wada hadli doonaa odayaashaba tabashooyin baa runtii ay keeneen ayaantii dhaweyd ee la xulayay xildhibaanada uqaasha magaalada qayb ka mid ah uu hoggaaminayay nabadon jaamac halkan fadhiyay waa ay yimaadeen nabadoonada kale ee baran nabadon cabdiqani iyo odayaal kale oo badanna waan ku arkay odayaashii oo hadda halkan oday cali dhaga libaax ku hadlayana waa arkay wixii tabashooyinka aan ka qaban karinay oo dhan waa laga qabtay ilaah idinkeena waxaan rajayn doonaa in iyadoo kalsooni badana ay jirto insha allah doorashada loo dareeri doono qof walbana codkiisa uu dhiiban doono codkiisana uu siin doono bixin doono iyada oo xora aan cidi daba taagnayn uu siin doono isagu markaa ururka uu arko in uu yahay ciddii saxdeed codka siinayo waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda maanta laba casha kahor waxaa ka dhacay shaqaaqooyin magaalada garoowe runtii aad baan aan uga xumahay inay waxyaabahaas oo kale ay dhacaan waxaan rajaynayaa in loo noqdo shuruucda dalka la ixtiraamo dastuurka la ixtiraamo bulshada iyo rabitaankeeda la ixtiraamo dimuqraadiyadda horena loo socdo aan ugdamiyey baarlamaankaan ahay waxaan cod dheer shacabka puntland aan uga sheegayaa in masraxa siyaasadda ee hadda xaaladda puntland taagan tahay aan ka noqon doono dhexdhexaad ururada siyaasadda dhexu ahay siyaasiyiinta aragtiyada kale qaba aan dhexu ahay xukuumadda aan dhexu ahay cid kastana aan kala fadhiisanayo masiirka puntland iyo arrimaha puntland laysna qancin doono laakiin aanay suurtagal ahayn in xoog wax lagu dayo runtii dalkani ma qaadi karo mana xamilo hadduu dagaal ku jiraa xaaladii gobolka sool baa taagan oo cakiran khilaaf kaloo siyaasadeed iyo dagaal siyaasadeed ma qaadi kara dalkani ciddii tabasho qabtaa waa lala fadhiisanayaa anoo guddoomiyaha baarlamaankaaba waxaan diyaar u ahay inaan cid walba la fadhiisto layska qanciyo laakiin dimuqraadiyaddu iyadu gorgortan ma geeli karta walaalayaal dimuqraadiyaddu iyadu gorgortan ma geli karto iyo rabitaanka dadka 25-ka bisha may insha allah waxaan rajayn doonaa in loo dareero codaynta kadibna wixii kale ee tabashooyina aan la isla eego siyaasiyiinta reer puntland waxaan leeyahay warnimayahow siyaasaddu xoog maaha ee waa tabiic xeelad baasha tabiic xeelad ku eega meesha ay ka soo istaagto ka wareegsada insha allah bismillah kariim alla isqanciyo kelmadahaygaasna waa kelmadahayga dardaarankaa reer aftina waxaa idiin rajaynayaa guul waxaa idiin rajaynayaa doorashada oo 25-ka may si nabadgelya idinku dhacda waxaa idiin rajaynayaa xildhibaanada aad jeceshihiin aad ku kalsoon tihiin in ilaahay idiin soo saaro xildhibaanadana waan u hambalyaynayaa ilaahay idinkii waxaan rajayn doonaa in aan halkaa hore uga sii soconno mustaqbal wanaagsan iyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo dalkan hore u socda iyo puntland oo guulaysata ayaan idiin rajaynayaa shacabka reer puntland meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa nabad barwaaqo iyo bashbash iyo dhammaan gobollada dalka oo doorashadu si xora oo xalaala uga dhacda insha allah bismillah kariim ciidamada amnigana waxa aan ka codsanayaa in ay si wanaagsan xaaladda amniga ee dalka gacanta uga hayaan oo muddada ay doorashadu socoto xilgaara iska saaraan insha allah bismillah kariim dulqaataan qardoofooyin baa iska jiraya dhibaatooyin marwa iska dhacayaan ciidan ku dulqaatay insha allah bismillah kariim shacabka iyo bulshada iyo siyaasiyiinta iyo cid walbana loo dhimriyo waa salaamatihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu